toos wa barnaamijki toos hagaag daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo si walba aad nala socotaan halkani waa Arabsiyo News ku soo dhawaada channelka noqona saaxiibka ugu dhow Arabsiyo News adoo mahadsan subscribe de furana gambaleelka si fariimahaynu dhaqso ku soo gaadhaan kuma soo dhawaada barnaamijkani toos oo aan diirada ku saarno mahadooyinka iyo sooyaalka taariikheed ee siyaasadda sidoo kale waxaan miisaanka u qaadanaa waxqabadka iyo hagaajinta bulshada ka dhexda anaga oo iftiimina ama ku sumadna qof ama koox walba bulshada dib iyo dheef waxay badan mahadsanid daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeena toosh barnaamijkeena toosh waxay noogu martiya abwaan Saad Maxamuud Garle oo kamid ah abwaanada reer Soomaaliland abwaan Saad Garle ayaa waxa uu tiriyay gabay ka hadlaya ama xuseeyay golaha deegaanka Gabiley gabaygaasi oo maalmahan ugu dambeeyay qabsaday baraha bulshada sida Facebook-yada, Twitter-ka iyo waliba website-yada Abwaan Saad Maxamuud Garle si toos ah ma i maqlasa si fiican ayaan ku maqlayaa Cabdirisaaq anigoo u mahadcelinaya dhammaan bahda barnaamijka toos soo saarta gaar ahaan wariye suxufi sare Cabdirisaaq Axmed ayaa si fiican ma ku maqlayaa waad mahadsantahay Abwaan Abwaan Saadow waxa jirtay gabay aad tirisay ama aad curisay oo ku saabsanaa ama xuseeyay golaha deegaanka Gabiley Abwaan bal marka hore sharaxaad kooban naga sii aniga iyo daawadayaashaba bal sababaha keenay inaad gabaygan curiso Bismillaahir Rahmaanir Rahiim gabaygan magaciisa waxa la yiraahdaa Burji waxa aanu soo baxay maalin bulshada Gabiley wada taabatay maalintaas oo taariikhda ku beegan 29kii bishii koowaad ee 2020ka waa maalin ay dawladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud oo iska kaashanaya ay si gaar ah u baltilmaameedsanayeen meelaha sandaqadaha ah ama dadka danyarta ee jiingadaha ku shaqeeya ama dadka danyarta ah ee duruufti ku kaliftay in ay guri horo dhisnaa ay hortiisa ku ganacsadaan go'aan laga soo saaray oo laga baabiinayay meesha maalintaas uu ku jiray in aanu saaxiibannahay oo la yiraahdo Mustafa Barxad Meecaad oo runtii meherada uu ku ganacsado oo ah hotel cuntada laga cuno oo caalami la yiraahdo si gaar ah aad moodisay in loo bartilmaameedsanayo ayuu gabaygan horta ka soo baxay waxaanan ugu baroordiiqayaa dhammaan dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay ama dadkii khasaaraha maalka lahaa ka soo gaadhay dhammaantood gaar ahaan waxaan ugu baroordiiqayaa Mustafa Barxad Meecaad ayaan ugu baroordiiqayaa runtii anigoo ka mid ahaa murashaxiintii golaha deegaanka ee aan nasiibka u helin ama ku haray tartankii doorashada golaha deegaanka ayaan ku dhaliilayaa gabaygan inamadii saaxiibaday ahaa ee ila sharaxnaa doorashadii golaha deegaanka ee dalka ka qabsoontay 28kii bishii 12aad 2012kii doorashadaas oo anuu aan ka mid noqday liiska sugayaasha halka iyaguna ka noqdeen xildhibaanadii guuleystay runtii taas oo aan ku canaananayo oo aan leeyahay war xilkii la idiin igmaday ee aad annaka naga guulaysateen aniga iyo qeyrkayba sidiisii uga madi soo baxay oo tallaabadan aad qaateen waxay ahayd inaad ku dartaan mituraale inaad ku dartaan dadka midood ugu cawilcelinaysaan ood wax magaranaysa ku celinaysaan ay ahayd ayaan kaga hadlayaa gabaygan gabaygan oo runtii si gaar ah u taabanaya 19ka xildhibaan ee ragga ah ee ku jira golaha deegaanka degmada Gabiley iyadoo labada hablood ee ku jira dhaqanka iyo suugaanta bulshada Soomaaliyeed aanu dhigaynin in inaan ama gabadh marwaa gabay lagu soo daro runtiina hablaana sharaf iyo karaama aanu hayo runtii 19ka ragga ayuu gabaygana si gaar ah u taabanayaa wuxuu xusi doonaa 13 kamida halka 6 kamidana uu gabaygu ma garanaysaa diiday inuu xuso sababtana aad ka heli doontaan u diiday inaa isla gabayga ka arki doontaa Abwaan Saad aniga iyo daawadayaashuba waxaan sugnaa waa gabaygaasi oo aad noo tiriso gabaygii Burji waa kan Mustafa wixii lagu ballamay waa la baalmaray dabcigooda waa taan bartee buu ku daabacay boqol arrin waa taan la galay beri samaadkii beddelkiisa xubnihii buddigay waa la beegsaday baxsadkiina qaar baa ku maqan waagan berigiisa maantana war baa iga baxay barashadoodii ee baroordiiqda waxaan kaaga dhigay beytan maasada afarta bustaankii murtida barashadeedii dhaalabariga waa taanu galay bil iyo dheeraada bisinkii iyo qur'aanka iyo salliga barakadeedii badka waxaa la soo dhigay waa barashadoodii mahdi buuko goortu hakiyay buuqu kicinayay ka baqtiyay dabkushidi jiray muranka beeray barbar riiqda raggii maalmo hore baadadayn jiray
أحمد بره باقي هروب بادي الدنيا هي دكتور كي بريرها أتكا بوس نورنوا عبد القادر باني كدابة حدا لها عبد العزيز حقيقة كبيروان بقيا إن السيد دليشو برقدي مي بريروج إن آمن دوتو بندقي وابلو بغي برجواسي انتي هلقمي والا باعصدي برودكو غني من كادوغي بيله تريواي بيدقابك وحالوغو حولي إنو بريايي مدانيه بحنانو دا تعلا ملاحا بارباري برتن كود وحو اوغو تيرا واباساس نوي عاليقي باريضا دا سما و باريو تامي عبد سامد بيشو كييميد وما بوني يعني مدانيه بيولها ها والا بافيني عمر كي بمبانا دار حكيباي بيشو ويقران بلدي دواتان كدية علي بلالاوي مدانيه بدبانا دان عبا باعي فرسكي بدري موسي واكي كدية بلن فركو دي بنان كي كتشوغان برتي لو عماما دي بستعو لسواتا اللي قد دي دقاها بيلاني بشيمها وحا لوغا حراي يبتشو اراني انا قول لبخايل نمو اي وانو بيرسدية اقال كما بنايين هدو بحاشا قيب شاية بدوسيقى مسؤول كي كوها غي وبالار سدية برتي سواكا امين مالك بوحسدية بندرد وكا فوشاني فوق بايا اي برقدرق وكا كتيرا بقول ايامو دي الله اله بوقتي كرداية ويا بدن هسي barku gabay gudiiday baalka gali waayay waan niman baraaraha adun bidix ku lacaaye waan niman basaas lagu rido baahi koobsaday waan niman baroor iyo maan baa ku soo diray allah barwaaqada hayo wixii makhalkooda afarta bustaankii murtida barashadeedii allah bariga waa taanu galay bil iyo dheeraade bisinkii quraanka iyo saliga barakadoodii baradan ku noolahay ee daaim nagu beeray bahal iyo dugaagiyo waxay bala u soo joogtay boholaha qarsoon iyo wuxuu bada ka sheekeyay buulaba marbu haysan jiray baadilka ahaa maantana barba iga dhigan waayaha badane beerla hawsi ninkii nagu qaldee bilada siinayay balabaadka wiilkan ka dhigay u batariyaye higaalkiisa waa ka barkaday Cali Bulaalowe boqol qoodi ruuxi lahaa beertii qodan waaye allah badbaadada hayo baaji damacow waa dhamaad iyo gabaygii burji ee abwaan saad xaaji maxamuud garle daawadayaal ma dhageystayaalkaasi waxa uu ahaa abwaan saad maxamuud garle oo marti inoogu ahaa barnaamijka toosh isla markaana soo bandhigay gabay uu u bixiyay burji oo ka hadlaya ama xuseeya golaha deegaanka gabiley waxaanu abwaanku ala shakhsi u soo qaatay mudanayaasha aqalka golaha deegaanka gabiley marka laga reebo labada dumar ee ku jira golaha deegaanka gabiley abwaan saad mar labaad ayaan kaaga mahadcelinayaa sidaad noogu soo hurtay waqtigaaga qaaliga ah Cabdirsaaq wad mahadsantihiin dhammaan bahda barnaamijka toosh dadiisa daawadayaal intaasi ayaynu ku soo afmeeri doonaa barnaamijka toosh waxaana idin daadihinayay anigoo ah Cabdirsaaq Axmed Hayaan aniga iyo bahda barnaamijka toosh waxaan idinku dhaafaynaa kulanti dambe oo xiiso leh nabadgelyo Oh,
agon adun hay niman ki abure adna go haul galay inkastana etrin abal khod wuxu yahay annagu xasuuste walaydin aaminay idin ko aqoonne inama dalla doortiyo abandula hoodo مرداح الكاديو أما أنا يدن سهر لي أحدي أعد لودين وعيقا أغيسي وعيقا أغيسي Ya go